garyaqaan cabdinaasir maxamed shidow oo maanta waraysi gaar ah ku siinayay muqbaahiyaha caalamiga ee badda cas 24 TV gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay isla markaasina khalad ku tilmaamay kootada uu madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ugu xidhay golayaasha baarlamaanka iyo golaha guurtida haweenka iyo qaar ka mid ah bilaha dega dalkan Soomaaliland waana kan isagoo arrintaasi sababaynaya inagu xagga danta inaynu ka eegno sharciyan adduunweynuhu wixii uu ka qabo xaaladaha dalalka adduunku ninan ila xeer maahee nin waliba duruuf gaari ku nool xeerkuna had iyo jeer duruufta ayuunba ku saleysan yahay waxaan u baahanahay inaan markaa ku eegno maanta kootada la sheegayo xagga sharciyan laba arrimood inaan ku eegno midna waa wixii duruuf ee dalku imika marayo midna waxa weeyaan sharciyan iyo siday ku habboon tahay in loo maro aan ku horeeya haddaynu sharciyan eegno iyo siday ku habboon tahay in loo maro xeerkan imika qaabka loo maray iyo duruufta ku timi ee keentay maanta labadaba waynu garab marsanahay waxba ka qaldan xeer ahaan waxay ku habboonayd marka koowaad in la eego cidda ay quseyso had iyo jeer xeerarka iyo guddiyada ay quseyso inay kasoo fiirsadaan inay hawshoodii kasoo qabsadeen guddida sharciyada ee golaha baarlamaanku waxaad moodaa hawsha inaanay si mugle waxba uga soo qaban shaqadooduna iyagay ahayd inay daraaso kasoo diyaariyaan oo horta xeerkaasi xeer muxuu ahay loo baahan yahay ma yahay duruufta maanta mid la falgelayeena ma yahay ma u baahan yahay sharciyan mid dhaqan geli kara oo xagga sharciga noqon kara wax lagu dhaqmi karo waxaas oo dhan inay soo daraaso laga soo sameeyaa runtii ahay daraasaasina qabyo badan baa ka muuqata taasi waa ta koowaad talabaadeeda lafteedu jirtaa waxa weeyaan xeerkan wuxuu u baahnaa marka koowaad in laga fiirsado ma yahay innaga maynoo xadidan yihiin cid loo yaqaano minority ama cid muxuu ahaayey si gaara u baahan duruuftooda in looga warhayo si adduunyada kale had iyo jeer waxa lagu bayskareeyaa oo lagu eegaa cidda u baahan in wax loo kooteeyo ama xuquuqdooda si gaara sharciyadu u eegaan in laysla xadido kolka koowaad kow dumarku waa dadka had iyo jeer imika la yidhaahdo xeerar badan adduunka ah baa yidhaah kootaha loo sameeyo waa laynagala mid dadka had iyo jeer qabiil weyne haddii uu jiro oo xuduudu intay bartanka ku dhufato laba meelood intuu u kala jabo isagoo ahaan jiray kolkii hore majority ahaan jira haddii uu minority noqdo oo in yaroo faladhi dhinac usoo godo intaana had iyo jeer waxa la yidhahdaa waa dad laga tiri roon yahay oo aqaliyad noqday kuwaana gaar waa loo eegaa xeerar ku gaar iyagana uga tilmaamaa arrimaha diiniga ah dadku waxay aaminsan yihiin haddii aad doorato qofka diintaale oo aanu diintaadi haysan dembi baabad ku gelaysaa dadkaa markaa takoor baa ku yara dhaca xuquuqahooda oo xagga diiniga ah kuwaana waa la ilaaliyaa waxa la yidhahdaa kootama loo samayn karaa maadaama inay dadku laga yaabo inaanay si dhaga fudud aanay uba dooran xataa haddii ay keenaan muxuu ahaay shuruudihii looga baahnaa waxaa jiri kara iyaga laftoodu dadka duruufaha gaarka ah kunool sida beeraleyda oo kale iyo dadka reer guuraaga ah se suuriyo kale ka dhacday xeerkeedii 1950-kii oo kale waa loo samayn karaa dad duruuf gaara loo eego oo iyagu markaa aan si mugle uga soo qaybgeli karin duruufihii doorashada waa loo eegi karaa duruuftooda iyagoo loo eegaya in xeerarka qaabka way uga hadlaan isagoo hadalkiisa sii wata ayuu garyaqaanku waxa uu madaxweynaha Soomaaliland u soo jeediyey in xeer ahaan aanu ahayn mid sax in kooto loogu xidha haweenka iyo qaar ka mid a beelaha dega Soomaaliland waana kan isagoo fariin u diraya madaxweynaha inuu ku degdegay wada sharcina looma marin duruufteennuna maanta ma qabto dastuurkuna ma ogola maxkamad dastuurna kamay hadal guddidii ay qusaysana kamay hadal daraasad muglana lagama soo diyaari loona baahna ciddaan isa soo saari karin walaal ma jirto waxa weeyaan ciddii isa soo saari kari weyda waxa weeyaan iyaday u baahan tahay ciddii kolba la muxuu ahaay la taxaalufaysiya sida laysu soo saaraa way badan tahay si gaara laakiin cid maanta sharcigu u banaynayo dastuurkeenu walaal ma qabo laakiin haddii ay duruufi keento anu gaar uma diidayo sharcigan ka hadlayaa waxaa loo mari karaa waddaday leedahay kootadan uu madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ugu xidhay haweenka iyo qaar ka mid a beelaha dega Soomaaliland ee golayaasha deegaanka iyo golaha baarlamaanka ayaa noqotay mid ay dadka qaar soo dhaweeyaan qaarna ay kasoo horjeesta waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaar muqbaahiyaha caalamiga ee badda cas 24 TV magaalada Hargeysa